tababar kale ayaa waxaa soo qaban qaabiyahayd i b r t iyo focho oo ay kaashanayaan ururka saxufiyiinta somaliland ee socha, iyada oo ay tababar kani laga wada hadlayay sidii looga heli lahaa warbaahinta madaxa bannaan ee ka hawlgasha gobolkani gabiil isla markaasina leh xuduud go'aan oo cilmiyaysan iyada iyo weliba sidii ay u wada shaqayn lahaayeen laamaha dawliga ah ee ka hawlgala gobolkani gabiil. waxaana tababarkani kasoo qayb galay guddoomiyaha guud ee ururka saxufiyiinta somaliland ee socha farasaab kuxigeenka gobolkani gabiile, guddoomiye ku-xigeenka degmada gabiile ahna kusimaha duqa magaalo madaxda gobolkani gabiile, xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka gabiile, iyo guud ahaanba saxufiyiinta kala duwan ee ka hawlgasha filayaa inay ku filan casharad qaadateen. casharadani waxay u baahan yihiin aqoon kararsi inaad idinku samaysaan, halkaa taagantihii inaad qoruba kacdaan inamada saxufiyiinta ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee iyagu iskood ugu heshiiyeen intaan lasoo dhex gelin. heshiiskaasina gobolka gabileba wuxuu tarayaa workshop ama seminaar aad iyo aad u muhiima oo macalinka bixinayna runtii aad iyo aad akademig u ahaa, wax badanna aynu ka faa'iidaysanay. sidoo kale arrintana waxay soo afjirtay ee khilaaf saxufiyiinta gobolka ka jiray. waxaan aad ugu faraxsanahay kulankan muhiimka ah inoo dhacay, in xagga tareeninada loo sii wado saxufiyiinta gobolka. waxa uu sida maxamed uu sheegay kulankeenu wuxuu daaran yahay horta in waa isku soo dhawaansho saxaafadda iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta inay isku yimaadaan oo wax isjeedaadsadaan. halkan maanta waxaan horta isugu ku keenay annagoo qolada sortada shaqayn dhowle hay-adda i b r t oo markaa gacan ka helisa hay-adaha i m s iyo focho. sidoo kale shaqada gacanta ku hayno amaan wadno waa shaqo aan runtii gacan iyo dabadhitaarun aan u nahay bahda ururka saxufiyiinta somaliland ee matala. kulankan maanta aynu halkan u fadhinaa wuxuu daaran yahay sidii isfaham looga dhex dhalin lahaa ama wada shaqayn qof walbaaba xeerka halkuu kaga aadan yahay u qaban lahaa golayaasha deegaanka ama golaha deegaanka ee gebiley iyo saxufiyiinta gobolka gebiley. runtii farxad bay socha ahaan loo tahay in maanta saxufiyiintii gobolka oo dhan aanu wada fadhino oo aanu ka wada hadlayno runtii sidii mihnadda saxaafadda ay ugu adeegi lahaayeen si fiican. oo waxaan u aragnaa in arrintani aad macquul u tahay, welibana muhiim tahay, welibana ayna tii horeysa noqone ay noqoto tu furo ah oo welibana xilliyo badan iyo tayn badan oo kalena aynu isku soo noqonno wariyayaasha iyo mas-uuliyiinta iyada halkan fadhidaana aanu noqono kuwo weeleeya oo dhagoha ugu furan yihiin. aad weyn bay noo tahay maanta in halkan uu inala joogo guddoomiye ururka saxaafiyiinta ee socha isaga oo inoogu yimid dana arrimaha saxaafadda awr. taana waxaan filayaa in markii la dooday ee la wada hadlay wixii khilaafaad ahaa ee jiray marbiya dhexdii ahayd saxaafadda laysu yeer marmaliyeen laga bogsaday, maantana meel isugu timaadeen. taas baa gobolkana u dana, saxaafaddana u dana. annaguna waxaanu jecelahay had iyo jeer inay saxaafaddu ahaato mid midaysan. gobolkani gabiil waxaa iyadana isla goobtaasi lagu soo afmeeray ikhtilaafkii muddooyinka u dambeeyey ka dhex aroosnaa saxaafadda ka hawlgasha gobolkani gabiil, halkaasi oo dib loogu cumaamaday hoggaankii hore ay hore u doorteen saxufiyiinta ka hawlgasha gobolkani gabiil. sida aan arrimaha ku dhamaynayna waxa weeye in urur loo sameyn yahay oo saxaafiyiinta madaxa bannaan ee ka hawlgala magaalada madaxda gobolka gabiil ay yihiin hoggaankii hore uu sidii u jiro hoggaankii horaha xilmi maxamed jaamac guddoomiyaha ururkani maxamed xasan sheekh maxamed oo aniga oo jubbaha ku-xigeenka ururkani iyo mukhtaar buux ibraahim oo ah isna xogeeyaha ururka. waxaynanu nahay ul yadir, mid baynu nahay wax alla wax iskuluubaysiya ama iskooxaysiga jiri karaan ma jirtaan. waa cilmi maxamed jaamac fugan aragga horta star t v gobolka gabiil.